xubnaha dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka banaadir, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan culimada sharafta leh iyo odayaashaba, dhammaantiin qof walba meeshiisa ayaan ku salaamayaa iyo maqaamkiisa. Intaas kadib wixii fariimo ah madaxweynaha ayaa noo jooga insha allah. waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee NC-da oo hadda shir muhiima lahaa runtii, nagana aqbalay in ay maanta kasoo qayb galaan xiritaanka shirkan muhiimka. Shirkii maanta lalahaa iyadoo waqti yar la haysto waxaa loo bedelay in caawa haddii la haydhaahdo in laga shaqeeyo loo soo jeedo. Waxay idin tusinaysaa muhiimadda ay leedahay madashan aan kasoo qayb galnay. Mar haddii waxa laga hadlayay uu yahay meelihii ugu darnaa ee ay shabaabka ama khawaarijta hadda la yidhi, anigu markii horeba saasaan ku talaynay, khayr allah siiyo culimada hadda magacii saxdaha loo bixiyey, khawaarijta meelihii ugu darnaa ay naga galeen ee xanuunka badan naga hayay waxay ahayd arrimaha diinta oo ay tashwiish nagaga fureen runtii dhinaca arrimaha diinta. Marka culimada iyo wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr allah siiyo, waa noo bayaanayeen sidau sheekhu sheegay, yay yihiin malala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aada bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna oo ay halis geliyeen maalkeenna oo ay halis geliyeen cirdiyeenna oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo dhibaata inaga haysatay. in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay. shacabka soomaaliyeed mar dambe ma oran doonaan culimadu may hadlin, may hadlaan inay dhihi doonaan umarin maayo. marka taa waa intaa. qodobka keliya aan dhihi aan oran lahaa waxa weeye, soomaalidu waa inay ogaato annaga xukuumaddii baan nahay. markaan fiirinay waxtee wax shaqaa naloo diray inaan dadkan dalkan ka shaqaynaa naloo diray services inaan qabanno. dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. abaartaas inaan dalkeenna u gurmanno dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xiran lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. halis bay geliyeen. waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. horeyna in badan waan u sheegay, haddii afgooyihii halkani oo laga yaabo 30 kilomitir inay ka yartahay magaalada Muqdisho, hadda wayba gaartay bay. jidka la dhisayay ay 5 injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, 4 kalena ku indhabeeshay. dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol xukuumadda laga sugay xaggey joogtaa? marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in shabaab ama khawaarijta waddankan in laga saaro. dowladdu way goosatay, madaxweynaha ummadda waxaa laga rabo iyo waxa inoo yaalla insha allah sharxi doonaa, waan kusoo dhoweynayaa madaxweyne kusoo dhowow. adigoo aad u mahadsan.